بسم الله الرحمن الرحيم كلنتونا كسندا وريال ويان لجدي أفرح ودنا شعت سينا يوركي وقدم بياري مها الصومالية يا عالم كا وضبدأ دودن كتيفي كدا ودن تانا وحا ودن رن صومالية وجبوتي أو ديسنيد انتي اي بربوركي كجرتي ملهر عالمية وغهر مرسن سيدي تنزاني يكو غادتي بورتا كلمينجارو دوت كدح بلابتي كينيان كي تنزانيا مابكا صومالية او اي اسنقل لعيين هل كي اسكاقر دوفين تركيغا يدنجريا شرير قلبيتكو محوسا حالكو كودن بينكرا لابو وزاردود والجيريانا او جوجييني افرانسيس اديك سدان وزارد اي مركز تممنوع كاهايد اني فرانسيس استعماشو ايو قرون نقشدي سالاقا قاتيكو في يدير اي مسلمين تاو حاريقا لقجري قدو بدا سي قدو بكلا يادو ودن كتيفي قدا ودن تان تاريخ دن وحا اي كوبيق انتهاي افري لباتنك اكتوبر سند لبادو كوني كويلاتن امين كان ادير قروبا يغا او فتسان aynu ku bilaawno marka hore dalalka Djibouti iyo Algeria ayaa isku haysta halkii lagu dheeli lahaa kulanka isreebka ee KA 2022 kaasoo markii hore Djibouti ay ogolaatay inay guri ahaan u adeegsato dalka Masar balse ay ka baxday haatan xiriirka kubadda cagta Djibouti ayaa dalbaday in ciyaar gurigooda loo wareejiyo dalka Morocco balse Algeria ayaa haatan aan aqbalaynin maadaama aanu jirin xiriir diblomaasi ah oo ay haatan la leeyahay dahay dalka Morocco oo ay xiriirka u jareen Djibouti ayaa lugta labaad ee isreebka la yeelanaysa Algeria oo horey 8 iyo eber ugu soo bahdishay iyagoo doonaya in ay ku dheelan garoonka Grand Stade 12 November 2022 Djibouti ayaa waxa arintan ugu sabab ah iyagoo aan haysanin garoon heer caalami ah oo martigelin kara ciyaaraha caalamiga ah iyagoo aan shahaado ka helin FIFA iyo CAF taasoo keentay in ay u baahdaan in ay garoon saddexaad ku dheelan kulamadan garoonka Stadio Muqdisho ee dalkeena Soomaaliya oo dayactir lagu sameeyay ayaa haysta shahaadada xiriirka kubadda cagta ee FIFA iska badaye CAF oo ah midka Afrika taasoo ka dhigan in Soomaaliyo aan lefteedu garoonkan ku ciyaari karin amaan xumo darteed ay ugu yaraan ku ciyaari kari lahayd hadii ay amaan haysato waa tahay maxkamadda ICJ ayaa inta badan dhul ay Kenya sheegay isay u xukumeysay dalkeena Soomaaliya taasoo falcelin siyaasadeed iyo dood shacabawi ahba ka abuurtay labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya Kenya ayaa dhowr mar oo ay ka hadashay xukunka kadib sheegtay in ayna marna aqbali doonin go'aankaasi oo ay ku tilmaantay mid dan u janjeero oo aan caadil ahayn halka ay Soomaaliya aqbashay tiyo 300% loo xukumeey Kenya hayeeshe waxa Kenya ka bilowday doodo kala gadiisan oo ay qaarkood ku saabsan yihiin shacabka oo ku doodaya in nabad jacaylka looga faa'iideystay oo dalka saahi oo daris la ah wax uu ka qaatay waxaana haatan socota dood ku saabsan sida buurta Kilimanjaro oo ah tan ugu dheer Afrika ay ku qaadatay Tanzania buurta Kilimanjaro ayaa la sheegaa in 1886 ay Queen Victoria oo markaasi xukumeysay UK ay hadiyad dhalashahan u siisay wiilka ay ayayda u ahayd ee Kaiser Wilhelm oo xukumeeyay Jarmalka oo Tanganyika markaasi haystay Kenyaanku waa in ay u jeesaan dhanka Tanzania oo ay isweydiyaan sida Kilimanjaro ku martay dhankooda qof baa si kas ah u qalluuciyay xariiqda xuduudda Kenya ayuu mid soo qoray waxa u soo jawaabay Tanzaniyaanka oo ku dooday in jiitinta dhanka kalaba laga eegi karo halka qaarkood ay ku doodeen in xitaa la toosiyo xadka Soomaaliya iyo Kenya waa tahay madaxweynaha Turkiga ee Recep Tayyip Erdogan ayaa sheegay in uu wasaaradda dibadda dalkiisa faray in persona non grata u jaraan 10 danjire kadib markii ay ku baaqeen in la sii daayo Usman Kafala oo ah ganacsada Turkish ah ayaa xabsi ku jiray muddo 4 sanadood ah kadib markii lagu eedeeyay inuu door ku lahaa dibadbaxyo 2013 ka dhacay Gezi Park iyo rabshado xigay danjiriyasha ay arintani quseeyso oo kala matala dalal wada reer galbeed ah ayaa ka kala socda Mareykanka, Canada, Faransiiska, Finland, Denmark, Germany, Netherlands, New Zealand, Norway iyo Sweden kuwaasoo soo wada saaray warsaxaafadeed wada jir ahaa oo ay ku dalbanayeen siidaynta kafala wasaaradda dibadda Turkiga ayaa talaadadii u yartay danjiriyashan oo ay ku wargelisay inay faragelin ku hayaan arrimaha gudaha ee Turkiga gaar ahaan dhanka garsoorka maxalliga ah Turkiga
ayaa sheegay in garsoorkoodu aanu joojin doonin waxa ay ku tilmaameen warar qayrul masuulnimo ah oo ka soo baxay danjiriyaashan iyagoo xusay in maxkamadda xuquuqul insaanka ee midowga Yurub ay markaas ahi ajandaha ku soo darto Turkiga iyo kiiska kafaala, taasoo ay ku tilmaameen munaafaqnimo iyo wajahaad aan daacad ahayn, iyagoo danjiriyaasha xasuusiyey inaysan ka bixin xayndaabka mas-uuliyaddooda. Persona non grata waa tibiix diblomaasiyeed oo badiyaa la qaado ka hor inta aanan si buuxda loo eryin ergeyga diblomaasi ah oo dal amaba urur caalami ah mataliya. Umasa badna inuu Turkigu si kama dambeena u ceyriyo danjiriyaashan. Masar kafaala muddo 4 sano ka badan ayuu xabsiga ugu jiray sababo la xiriira mudaaharaadyo iyo isku day afgambi, inkastoo aan la xukumin. Persona non grata waxa ay ka saari kartaa maqaamka diblomaasiyad, waxa ayna badanaa keentaa ceyrinta amaba kala noqoshada aqoonsiga ergooyinka. Qoraalka toddobaadkan ee Mashar Kafaala ayaa si wada jir ah uga yimid safaaradaha Mareykanka, Canada, Faransiiska, Finland, Denmark, Norway iyo Sweden, isaga oo maanta qudbad u jeedinayay dad isugu soo baxay iska sihiir. Masar Erdogan ayaa sheegay in danjiriyaasha aysan ku dhiiran karin inay yimaadaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga oo ay amar bixiyaan. Waxa uu yiri, waxaan siiyey amarka laga maarmaanka u ah wasiirkeenna arrimaha dibadda 10 safiir waa in hal mar lagu dhawaaqa go'aanka persona non grata. Si kastaba ha ahaatee, waxaa dhici doona hadda weli ma cadda. Masar Erdogan ayaa sheegay in safiiradan ay tahay inay fahmaan Turkiga amaba ay baxaan. Warbaahinta Turkiga ayaana sidaasi warisay. Bayaanka safaaradaha ayaa lagu dhaleeceeyey dib u dhacyada si daba dheeraanaya ee maxkamadeynta Cismaan Kafaala, taasoo oo mugdi gelisay ixtiraamka dimuqraadiyadda, sareynta sharciga iyo hufnaanta nidaamka garsoorka Turkiga. Waxa ay ku baaqayaan in si degdeg ah loo sii daayo Cismaan. Masar Kafaala ayaa sanadkii hore lagu waayey wax dacwad ah oo ku saabsan mudaaharaadyo dalka oo dhan ka dhacay sanadkii 2013, laakiin isla markii dib ayaa loo xiray. Go'aanka sii deyntiisa ayaa la burburiyey, waxaana lagu daray eedeymo cusub oo la xiriira isku daygii afgambi ee military ee ka dhanka ahaa xukuumadda Erdogan ee sanadkii 2016. Masar Kafaala ayaa beeniyey inuu wax qalad ah sameeyey, waxaana dadka dhaliila xukuumadda Erdogan ay sheegayaan in kiiskiisa uu tusaale u yahay cadaadiska baahsan ee lagu haya mucaaradka. Horaanti toddobaadkan, Mr. Erdogan ayaa difaacay nidaamka garsoorka Turkiga isagoo yiri, waxaan u sheegay wasiirkeena arrimaha dibadda inaan kooxda ku sii hayn karin dalkeena golaha Yurub oo hay'adda ugu weyn ee ilaalisa xuquuqda aadanaha ee Yurub ah, ayaa Turkiga siiyey digniintii ugu dambeysay ee ahayd inay u hoggaansamaan go'aanka maxkamadda Yurub ee xuquuqda aadanaha si loo sii daayo Masar Kafaala inta dacwaddu ay socoto. Waa tahay laba wasiir oo Aljeeriyaana ayaa go'aansaday inay gabi ahaanba u gooyaan luuqaddii isticmaalka Faransiiska iyagoo u wareegay afkooda Carabiga xilli ay sii la xaalsanayso xiisadda ka dhex xoogan labadan dal, sida ay qortay Anadul. Qamiistii wasiirka farsamada gacanta iyo tababarada Yasin Mirabi ayaa soo saaray wareegta uu shaqaalaha iyo howlwadeenka wasaaradda ku farayo inay adeegsadaan afka Carabiga oo ay joojiyaan Faransiiska. Sidoo kale, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Cabdulrasaaq Sabak ayaa isna amray in af Carabi lagu isticmaalo arrimaha gudaha wasaaradda wixii ka bilaama bisha soo aadan ee Noofembar. Caadiyan wasaaradaha Aljeeriya oo idil ayaa si rasmi ah u adeegsada luqadda Faransiiska. Markii laga reebo wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi, tiyo ay taasuurka dalkaasi dhigayso in Carabigu yahay afka rasmiga ah kadib uu xigo afka Amaziga ama Berberka. Aljeeriya oo uu Faransiisku haystay 132 sanadood min 1830-kii ilaa 1926-kii ayaa ka carootay hadal uu xilligii gumaysiga ka sheegay madaxweyne Emmanuel Macron, iyagoo xitaa hawadooda ka mamnuucay dayuuradaha dagaalka ee Faransiiska 3 Oktoobar. Ugu dambeena, Qatar ayaa xariga ka jartay gigidda ciyaaraha ee Al Thumana Stadium oo noqonaya garoonkii shanaad ee la furo. Garoonkan oo ku yaalla meel 12 kilomitir amaba 7.5 mayl u jirta faras magaalaha Doha ayaa lagu wadaa
in uu ka mid noqdo garoomada martigelin doona KA 2022 halkaasi oo lagu qabanayo Amiirka Qatar ee Sheikh Tamim bin Al-Hamid Al-Thani iyo guddoonka FIFA ee Gianni Infantino ayaa ka qayb galay xafladii furitaanka oo la qabtay jimcihii la soo dhaafay garoonkan Al-Thamama Stadium ayaa qaadkiisu dhan yahay 4,000 oo taageere ayaa lagu miisaaliyay koofida yar ee qubcada la yiraahdo oo ay xirtaan muslimiintu qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka TV inta aynu ka gaarayno warkayaga xigana waxaan in kaga tagaynaa guul iyo gobonimo